بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذا السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي شرك يشوشك هنغا هاي بني آذنك عي يشود هنغا هاي حمانتو هنغا هاي قلبي قوذ حن إي علو شود حن إي فكر قوذ حن الله إنسي إجني ونغا هاي بسم آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أهد بايدين سلام آيا ولا شين فهيم واي ولا الله يقالي الصوماليات كنال كيغ سوية حيكا لغي قرب كيغ تاغن هذا الله معان إيسو قر إلهي وحاينك قبري ويدين دعينا يا قلب إحانا إنك دعينا يا إلهي وحان كبري قفل بونا جي يقرح ذي ذا جعل قرب كي قتاجن هذا المعاني يسقر إن حضن حريص لا يسقر إلهي سكبقاي إلهي وحين كجبري وحول ب أنو أدن أد نيدين جع الشهر خير إنك وجر إن إلهي إدين سهل إلهي كبري قلبي أنا إنك إدينك ودعينا يا والله ولا شيء فيه مو الحمد لله رب العالمين ولا له قالي hoshani xoolahaani waan galeena walaalahay qaal meeshan social media mel ay waxa waaye dad wanaagsan ay joogan shayaatiin ay joogan walaalahay qaal saa ogaada marka soo galeysan quraanku soo gala idinku oo ilaahay tala saarnaay soo gala walaalahay qaal waa mel dad fiican wanaagsan soomaalida u badan tahay dad wanaagsan bi soomaalida u badan tahay shayaatiin waa ku jira walaalahay marka shayaadinta waxa loo dagaalamay karo quraanka ilaahay baa loo dagaalamay kara shayaadinta walaalahay qaali waxana loo aad ula dagaalamay kartaa shayaadinta kanaalkan idinku arka geeyay arka idinku geeyay wad shayaadinta kula dagaalamay kartaa walaalahay qaali wax laga soo shayaadinta ay rabaan waxa waaye kanaalkan oo dib dhac sameeyay kanaalkan biidnillaahi kariim xoog saara laagtaha iloobinina sheertaha iloobinina subscribe-ka iloobinina saad hadda aad u wadaan ku wada biidnillaahi kariim walaalahay qaali shayaadiin waxaa looga badin karaa taas iyo kalaamka ilaahay waay allahu akbar waad salaam aya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin walaashiina qosliisa waa inuu qof walba qosolkayga farxaddayda jecel qof walba oo qosolkayga iyo farxaddayda iyo quruxdayda jecel الحمد لله رب العالمين ولا شيء نقص ولا يسكس ولا ولا الله قال وحيا لبنا ما شاء الله تبارك الله وحيا لبنا ونكسن وحمركي عنيق أيه ودعان وحمركو إلهي كو كانوا أو أه ولا له وحي إلهي كبرتان إنه وحي كبرتان أنا ماشان وجرع إلهي وحق وماشان إيه كانوا إنه وحي كبرتان ولا له قال it's very important waxa markii ilaahay imtixaan ku tusiyo oo ilaahay imtixaan ku imtixaano yacni imtixaankaas oo dhibaatada ah oo ilaahay ku geliya feerinin nimcada intay la egtahay ilaahay ku siiye feer uu siiye aniga nimcada intay la egtahay meeqa waxaan wanaagsan aan rabaa inaan idiin sheego oo idinkaga farxiyo dadka aniga i jecel walaalahayga meeqa waxaa wanaagsan waa ilaahayna siiye ما شاء الله تبارك الله الرعين أيدي شعب لكن شياطين بارجوك تماشان والله قالي وقاذ لكن ولا شيء هل مرك امتحان قفك أي مرتو إلهي مروا البوحان في ريا نمع هذا إلهي السين ولا سوكو بكر مليان سجاريس وانا أيدي شعب لها شياطين بارجوك جوك شياطين مرك وقاذ ولا شيء بفرح سنتهاي الحمد لله رب العالمين مرك عن natiijadeedii waa idin keenaya biidnillaahi kariim natiijadeedii waa idin keenaya biidnillaahi kariim walaalahay qaali aad baa idin salaamaya soo dhawaada hoosheeni wanno socod waxaan rabaa inaa aniga ma isticmaalo laakiin hadda isticmaasho ya kaftankaygaan soo celinayaa kaftan leeya ahaa iska faraxsanay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin walaalahay qaali kaftan leeya ahay kaftankayga badan maasha allah tabaaraka allah walaalahay qaali shunk dadka shunka meelaha ku dhegsada haddaa tahay xerbaha
sumiyaha xirbaha walaalay qaal gaar ahaan xirbaha halka dadka shunka wuxuu meel wax laga sameeyey ma naqaan wax alla iyo wax laga sameeyey geeda anagu ma isticmaalo haddaa isticmaasho wax laga sameeyey ma taqaanaa hadda waxaan kuu sheegay waxaad uga maaranto oo aad wiig isku xiga habeenkii wiig isku xiga aad xirbahaaga marinaysaa xirbahaagaad marinaysaa waa wax kugu qalalaaya wax ku dhibaaya maaha wax hurdada kaa dhibaaya maaha wax saliidda kaaha ee sariirta kaa halaynaaya ma aha aad marinaysaa walaalaha qaali saas hoos iyo korba khafiif aad saas kor ugu marinaysaa wax indhaha u fiican waa indhahaaga dee gaduudan yihiin in dadka indhuhu gaduudan yihiin hilibka kuleh xataa u fiican infectionka iyo waxa indhaha gala u fiican oo indhahaaga cadcadka ayagoo cadcada aad soo toosaysa walaalaha qaali halkaasaad aad marinaysaa hal weyga isku xiga shunkan aad ku dhegsataan aad ku dhegsataan xirbaha iska daray uma baahanaysid indhahaaga quruxay noqonayaan uma baahanaysa walaalaha qaar taasaan maanta idiin wadaa waan diyaariyey wax aan ka sameynayo marar badan baa idin tusiyey si loo sameeyo waa taqaanaan waan diyaariyey waa idin tusaya walaalaha qaali qasac waa ku shubanaysaa filinjeerkaa gasho markaas sii seexanayso geedka maskaaraha lagu marsado waa aragteen geedka maskaaraha lagu mariyo xerbaha aad soo qaadanaysaa waa gelinaysaa waa ku marinaysaa walaalaha qaali waa ku marinaysaa saasaa ugu marinaysaa saasaan kor ugu marinaysaa hoosaa marinaysaa khafiif ah indhahana wuu u fiican yihiin walaalaha qaali hilibka iyo waxaa iyo bakteriyada ku jirta iyo waxaasay kaadee indha cadcad baa kuu soo baxay anaa marsado museeraa ku haayo waa muuqata muna maanacelowe bambam babambam waa walaashiino waa walaashii war walaashi nin ilaahay u casuuman maasha allah tabaarakallah nin ilaahay u casuuma walaalaha qaali waxa laguma qaadi karo soo dhawaada waa idin tusiyey sida u samaysanaysaa flaxseed walaalaha qaali maxaaldahaa saliidii flaxseed waa idin tusiyey si loo kariyo bakeeri biyo ah iyo saddex macalgadood oo flaxseed isku karinaysaa walaalaha qaali ma idin tusinaa waa soo diyaariyey marka boqol jeer baa idin tusa ama geeda waa aaminsanah waa cabaa waxaan ka samaystaa night serum aan habeenka ku saaxdaan ka samaystaa igama dhab korkaa marsadaa body scrub aan ka dhigaa korkaa marsadaa waxyaalahaan aaminsanaha iyada iyo xurbada iyo waxyaalo badanoo aaminsanaha jirta gurigeeda ka dhammaan dacarta iyo waxyaalo dhan waa aaminsanahay walaalaha qaali marka hal bakeeri saddex macalgadooda isku darsanaysa marku biyuhu ay dhiindhiin naqdaan oo isjiijiidaan waa qaboojinaysa mara yar baa ku miiraysa waata halkaa ku jirto waataa dhareereyso halkaa ku jirto waa kariyey waa ku miira maradaasaa ku miiranaysa ma daadinaysaan kaas waa wax ugu fiican waa body scrub waa wejigaaga suluux korkaaga dhan baad marinaysaa saasaa wejiga u marsanaysaa ma daadinaysaan gufurka ma daadinaysaan waxaa ku daray oo dheeraada oo vitaminada badan ay ku jiraan saliidaas ama flaxseedkaas star anise waa taqaanaa geedkaa u eg xidigta u eg oo aad hilibka ka karsano bariiska carfiya anise star anise oo garanaysaan geedkaa ubaxa u eg xidigta u eg geedka xidigta u eg waa taqaanaano hilibka marka la falfalka ah iyo bariiska iyo carfiya lagu darsado walaalaha qaali star anise laba xaba ku karanaysaan ku dhex ridaysaan saliid ama flaxseedka saddexda macalgadood hal bakeeri iyo star anise walaalaha qaali waa taqaanaan hilibka lagu karsadaa soomaalida aanu bariiskan ku shiilaa star anise walaalaha xidigta u eg waa intaa keliya aad ku karinaysaa markaa qaboojisaa meyrina iyadoo kulul qaboojiya markaa qaboojisaa shaando aad soo qaadanaysa mar ah aad ku miiraysa walaalaha beautiful gufurkana ha tuurinina body scrub wejiga iyo gacmaha iyo meel alla iyo meesha kaa madow marso walaalaha qaali waata iyadoo diyaarsan aniskii
أنيس ما قام حب صمال لو ده لك صمال ده واستعماشا يو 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 فلاك سيد كي وديار سموها كساس يكون نقنيس ساس الربا ولا ليك كيف أنت ساس يكون نقنيس مركز ساس يكون نقطة وأرقبة وستة أنيس كي يسليد دي ولا ليك هاي هل ما عم كذا وحق قدر سنيسا ودعرة ولا فيرا جيل حتى تن ولا فيرا جيل يو فيتامين إي سكجروا هذا فيتامين إي إي أو الفيرا جيل سكجرا هذا هيسن يبقى فيتامين إي أقوى في الأرض قدر سنة سولا تنا دوا سكجرتا أو الفيرا جيل يو فيتامين إي ولا غير تال هل مع هذا أو قدر سنة سولا كم معلقة أو الفيرا جيل قدر سنة سولا beautiful beautiful ولا غير تال وجيغا مرسن كرتا حتى وجيغا انتا مرسطو وحيرا خفيفة كحماها يسكمرسو عدكو سيحن كرتا مركا حربها مرسطو it's beautiful اندونا ويكو عدانا سكو قصيصا حتى اني فيتامين اي كو مدرايو بركي فيتامين اي اي اكو جرو على بيرا دجالك فيتامين اي اكو جرو لذلك هذا قرف قرفته مكاس وجيغا مرسانة ساحة beautiful وجيغا إيقا عماهي مكاس ساحة بحمدو لي إيو it's anti-aging also it's anti-aging ولا لها ملكا واديار كيد كان صوت هذا نيسان و حربها أي أكو مرسطان و نظيف ولا لها قالي وكشميسا وصوقا دنيسا ومرسنيسا تميهي ساس أمرنيسا حربها ساس أمرنيسا ولا لإقالي سنيها ساس أمرنيسا تدوبرو أسكو حكتا مرنيسا تدوبرو أسكو حكتا مرنيسا تدوبها بين باكو ساحا نيسا ندو وكو عدانايا هلو قدودنيا دوكاقيا وكاقو آيان anti bacteria wax kaaga jiraan wa ka baba aya this is all anti inflammatory antibacterial wax aan ee tusinaa walaalaha qaan wax oo idaha u fiican waayo dhibaato ka gaareen walaalaha qaan ma sha Allah tabaarakallah hawshan yaa ma socota walaalaha qaan wa kaste ka faa'iideysto walaalaha qaan ku saxda todobari shunkan xirbaha ku dhagsanaysan iska fujiyo walaalaha وولاش فهيمو نوع يبرواق إنك قتقيسة عف ما تقطع فرح سن مسيرك وهايو ومو موقتا منو ما نعلوي بام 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 السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله يقال والكاسوق هذا نيسا أكو شو نيسا نظيفة وقليلة أكو شو نيسا هذي شو أنتم بعدين كبوغي أقول لك ستان حربها ولا هي قال ما لقى كان يروح لقى سوق جوي من نقام أحلى قصة رفعي من نقام وحكوا هرايا نما أها وحسب مجيس الماها ووح سيته جوجل عيد قاعد تي ذا مري واتا هو قلع ما قلش جيتا بيجي كان مرصدة كعمها نسك مري ولا هي قال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرور بالله نقدر كوي إلى هاي الجرو الله أكبر.